waa goobta tan anagu isku soo dhaweynayna anaga wax ku soo dhaweynayna gudoomiyaha bara saabka gobolka galmudug wasiir ku xigeenka waxbarashada xildhibaanada kala duwan ee deegaanka galmudug ee meesha tan magaca galmudug ku fadhiya ee iyagoo wax kaloo dan leeyihiin deegaanka horumarkiisa u soo aaday inay ama wax ka qabtaan ama baahiyaha jira ay wax ka ogaadaan iyaguna waa mahadsan yihiin. intaa kadib deegaanka kan raggii joogay baa ka hadlay, anigu dhul dheer iyo xamar baan ka yimid oo hadda xildhibaanku iga soo tegey, saaka saddex saa xamar baan joogay. Aad baan ugu faraxsanahay, maanan ogeyn xafladda tan afweyn waa ku dhashay inaan galabta ka qaybgalayo, qorshahay uguma jirin. Markii la ii sheegan aad baan ugu farxay, aad baad u mahadsantihiin intii hawshaas soo qabatay. Gudoomiye, dhulka kanu waa ballaaran yahay, dadka joogaahu waa dadkii hadda waabada tan iyo meelaha kan guryaha ka soo baxay, deegaankuna waa soo kobcayaa. Baahi fara badan baa ka jirta, labana soo koobi karo. Waxaan aad u jeclaan lahaa kuwa ugu dhadhow ee markaa wax laga qaban karo in toos loo abbaaro, sida madarasada, ceelka, amniga, caafimaadka, wixii laga gaari karo galmudugna waan ognahay way cusub tahay, caqabado badanna way la kulmaysaa. Waxaan isleeyahay dadkooda adduunku dowladu waxay horumar ugu gaartaa waa shacabka. Gudoomiye, dadka kanu sidaasay deegaankana u jecel yihiin, dowladdana u jecel yihiin. Waa dad aad ku faani karto, goob geyn karto. Baahida ka jirta iskuulka hadda ay isku hawshaareen, meel loo harsado maleh meel loo harsado. Cunugu markuu iskuulka wax soo barto ama meesha uu wax ku akhrisan lahaa, halkaa waxaa ka maqan. Sidaan arki jirnay meeshii break time-ka iyo harkii iyo hooskii waa ka maqan yahay. Waxaan isleeyahay asaga laftiisu hadda in loo kala taga kanuma dhammaan isleeyahay. Intaan hadda bal ha lagu sii bilaabo, meeshu biyo maleh, deegaan ballaaran weeye. Gudoomiye, ma jirto wax lagugu cududaraya, laakiin dadku waa dad baahan. Abaar baa xoolihii dhaafisay, taageera dhaafisay, dagaal baa dhaafiyey. Waxay isku soo hareen ayaga iyo caruurtii oon xoolo badan lahayn, waxba aan aad u qabsan karin. Dowladdooda inay garab istaagaan raba. sidaas waxaa weeye. Cabdiraxmaan Geedo Qorow, anigu TV-gan ka arki jiray laakiin galabta live aan kuu salaamay. haddana xamartagana waa kuu sheegi doonaa odayaashiri, habar gidirna waa kuu sheegi doonaa insha allahu. deegaankii meesha aad ka timid iyo waxaad bal qaadana waa goobgeyn doonaa. waxaan rabaa galabtay warcad inaad meeshan ka soo saarto, go-aankaaguna ka caddaado. dadka kanu mana hadli yaqaanaan, in loo hadlana aad uma ay jeclo. waxay isleeyihiin qofka hadlaa waxbu inka qaadanayaho waa dad iska magaciisiya. in loo dooday rabaan, in dantooda loo dhiciyay rabaan, in wax loo yidhaahday rabaan, in wax loo qabtay rabaan. waxaan rabaa warka dad badan baa iga sugahaya, wax badan oon ka hadli lah waa dhiman yihiin. deegaanka kanu nolol buu u baahan yahay, aad u ballaaran. waxaan rabaa galabtay sidaad u timid in mataqaanaa ilaahayna gurigii iyo golahaad ka timaada dana naba idinka ku celiyo, go-aan fiican aad ka qaadatay insha allahu tacaala. soo dhawaada bulshada qaybaheeda kala duwan ee meeshaan isugu timid dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaamka bacdi, runtii aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsannahay aniga oo ku hadlaya magaca mu'asasada Bahru Nuur oo runtii deegaankan hadda ka hor ka hirgelisay dugsi qur-aan, iyada oo deegaanku in badan cabasho fara badan ay ka timid oo ay leeyihiin male dugsi qur-aan, bacdeedna hadda ka hirgelisay mar labaad madrasadan iskuulka oo aad arkaysaan oo dhabarkeenna. aniga oo ku hadlaya magacooda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wafdiga meeshaan soo booqday oo reer Afweyn maanta u yimid furitaanka iskuulka, iyo dantooda iyo xaaladoodu waxa ay ku sugan tahay u yimid, oo runtii wafdi aad iyo aad u qiimo badan ah, maxaa yeelay maadaama uu fadhiyo gudoomiyihii caasimadda Galmudug Cabdiraxmaan Geedo Qorow, xildhibaanadii deegaanka Galmudug ay fadhiyaan, wasiirkii waxbarashada Galmudug uu fadhiyo, wafdi badan oo ay hoggaaminayaan oo magacyo kala duwan leh uu fadhiyo, deegaankii iyo bulshadii iyo in badan oo kamid ay fadhiyaan, runtii waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. waanan soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay soo dhaweynta maadaama aan dhowr jeer kusoo laabanay Afweyn, waxyaalo aan ka qabanay ay jiraan, waxaan kamid noqonay dadka deegaanka jooga oo dadka soo dhaweynaya ayaan kamid noqonay. saas daraaddeed waan idin soo dhaweynaynaa. imaatinkiina iyo kasoo qaybgalkiina aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. intaas ka bacdi
مؤسسة بحر النور وحال غي عبادات بدن إني مغلان أنيقا أسي كوبان ربا إنا وحي روغة تابتو رنتي وا مؤسسة وحبرشادة أرمية دا كشاقايا دا وان وح سياسة داد إيا وح برمامش كلامينا عن كشاقينين ماشي أي مغلان إن أي كجرت وحبرشا يارو oo dhanka diiniga ah ama dhanka maadiga ah ayaa waxa la isku dayaa awooda la qaban kara interta la ekaato ayaa la qabtaa hadii geed inta loo waabo loo geeyin karo macallim loogu geeyin karo geedkaas loo waaba hadii guriya jiingada looga dhisi karo jiingadahaas looga dhisaa hadii balbala loo sameey karo balbaladaas ayaa loo sameeyaa waa muassasa ujeedadeedu ay tahay dadka cadawga dilaaga ah oo jahliga ah inay ka soo saaraan raba laakiin dan شخصيات أو جار أه أو إكليهين مرنا بأي زنجرين وحين كفران تاع ملا فربضن أو رنتي جل جدود مدوك هيران أنت بقى هبا أقول بدنا تاع ملا كفران تاع جل جدود ساس دراديد وحوي مؤسسة ضع نوع عسى أيام أنت ماشان وحي كفر يسي حرك جرك سمين يسي سكول كان أنا هذا هرفد إنه مركب وحن لا نهاي وفد قدمان أو ما أنت نو يميت ما أنت صعب بقضي iskuul kan xarig jirkiisa ka soo qayb galay inay soo booqdaan dadkooda deegaankan degan ee reer Afweyn oo runtii ay ku heeran tahay xaalad badan oo ay u baahi ah soo booqday waxa leenahay shaqada in kaga aadan ama kaalinta in kaga aadan inaad qabataan ayaan waxaan rajaynaynaa inaad qabad doontaan hadii Alle yiraado wixii danto in ka reebta maana wixii aad kari kartaan iskuul kan hadda meesha ka dhisan sidii adag iyo horo hadlayba aad ka maqleysaan ma ahan baahidii dhamaanteed ma dhameystirna marka hore waa guri asal ahaan noqon kara guriga ka dhisan meesha jiingad asalkeedu noqon karo oo xilliyada qaar aysan ku jiri karin ardada oo kuleel keeni karo laakiin wax lagu sii bilaaban kara hadeer waxa u baahan yahay in laga bedelo oo laga dhiso guriga dhagax oo wanaagsan waxa u baahan yahay in darbi loo xiro wuxuu u baahan dhulku waa dhagaxay in lala nidaamiyo wuxuu u baahan yahay in hoolal runtii ay ardaydu daabuurkooda ku qaataan ama macallinku uu ku nasto inay helaan way u baahan yihiin dhamaan inta ka soo qayb gashay maanta way ka timid gobolka dawladda Galmudug magac kastaba xil kasta u hayeene timid waxaan leenahay waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo waxqabad wanaagsan oo aan ka rajaynayno dhamaan bulshada qaybeeda kala duwan waxaan leenahay qof walba ka mid ah ha ka qayb qaato bulshada qayb baahida ay sheeganayaan waxaan rajaynaynaa waa waxad maamulka u tiin taasu gudoomiyaha caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Geedo Qoro waa dadkiisii waa dadku gudoomiyaha u ahaa waa deegaanka ugu dhow oo runtii la dhigi karo ama 20 km ama wax ka yaray u jirtaa dhusmareeb macdalika waxa laga yaabaa sida aan xogtooda mar aan weydiiyay ay sheegeen wax ku dhow 40 km dhusmareeb u socdaan maxay yeelay halkaan inta ka baxaan ceel dheer tagaan ka badii laamiga la rogmadaan hadii halkan wada looga heli lahaa waxa laga yaabaa iyada dhamo inay u socolahayaan wax 20 km ka yar baayooyinka ay qabaan ay kamid tahay ceel biyoodka waad arkayseen biyaha meesha ka soo saarayaan waxaas oo dhan iyo baayooda ayuu ay ka hadleen waxaan runtii aad iyo aad u rajaynaynaa iyagana inaad milicsan doontaan waana shaqada munaasabada aad u leedihiin soo dhawaada dhamaan qiimaha iyo qadarinta mudan ee u horeeyay wasiirka xigeenka waxbarashada gubernatoraha gobolka xilibanada iyo mas'uuliyiinta kale ee ballaaran ee halkan joogtoona magacyadooda soo koobi karin intaas ka bacdi halkan galabta waxaan laga furayaa hadoo ilaahaydno laga xarig jarahaya Afweyn Primary School iskuulkaas oo aad arkaysaan labada qol ee dhisan ee ragii hore ka hadlay waxaan codsanaynaa galabta inagoo ku hadlayna afkii shacabka afkii dadkii deegaanka afkanaga intaba inagoo ku hadlayna waxaan codsanaynaa dhulkii waa diyaar waan helaynaa intii la doonaan helaynaa dhulkaas aad arkaysaan iyo dadkaad aad arkaysaan waxaan rabnaa in wax loo qabto khayr badan oo jasiila Allah idinku abaalmariyo mas'uuliyiinta raba inaan u daayo waxaan rabnaa dadku wax weeyaan hooyada halkan joogta ah ma haysato agab caafimaad nooc kastaba ha ahaado waana arkaysaan anaga baabuurtii aan soo raacnay ku daalnay maadaama markaa aan ku daalnaa waxaan rabnaa in aan u gudbino dadkii ku shaqada lahaa iyo mas'uuliyiinta intaba deegaankan in looga sameeyo meel ay ku sii meel gaaraan oo caafimaad ah waxaan kala codsanaynaa oo wasiirka waxbarashada wasiirku xigeenka waxbarashada ka codsanaynaa galabta maadaama uu nala joogo dadkii macallimiintii way joogaan waxaan mushaarkoodii ayaan ka codsanaynaa iyagoo waliba saddex macallin ah ayay joogaan waxaan ka codsanaynaa iskoolkii waka halka ka muuqda oo aad wada arkaysaan
waxaan ka rabnaa inuu galabta noo dhagax dhigo iskoolkii derbigiisii iyo qolalkii lagu daralay inuu galabta noo dhagax dhigana waa ka codsanaynaa asagoo ka mas'uulka wasiirka waxbarashada iyo wasaaradaha dhammaantood asagoo ka wakiila ayaan waxaan rabnaa galabta inuu noo dhagax dhigo agabkii caafimaadkan codsanaynaa agabkii waxbarashadan codsanaynaa agabkii deegaanku ku noolaan lahaa ayaan codsanaynaa haddii ay ahaan lahayd targa iga horreysay u hadleen oo kale biyihii iyo bay-adii nolosheedii intaba aad iyo aadaad u mahadsantihiin intaasaan ku soo gaabinaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaaha mahadda iskale suukaan keena meeshan quruxda badan oo nabadda ah weli waxaan u mahad celinaynaa deegaanka tuulada afweyn waxaan leenahay soo dhowaada waxaan ka mahad celinaynaa martiqaadkii aad noo sameyseen iyo soo dhoweyntii waad ku mahadsantihiin waxaan leenahay salaamullaahi ilaahay garabkiina ha galo weli waxaan salaamayaa wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xildhibaanada guddoomiyaha caasimada iyo marti sharafka waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacdi salaam wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare mar haddii meesha iskuul tahay wuxuu xaq u leeyahay maadaama aan ku hadlaynaa afkii deegaanka ahnay xildhibaanadii matalaya deegaanka wasiir kusoo dhawow waad arkaysaa baahida waad arkaysaa maxeysha meesha aan joogno waad arkaysaa dhulku sidoo yahay waa arkaysaa midka aan soo marnay iyo midkaan sii mari doono insha allah iyadoo deegaanka oo noo jiro maxalki intaa og tahay ayaan waxaan soo jarnay dhul raf badan maxeyda marka guddoomiyaha caasimada iyo si aada wax uga codsanaynaa iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada diinta tacliinta sare inay baahida ceel afeyn ay daboolaan ilaahayna la garab galo iyagoo ay tahay inay xaquuq uu leeyihiin galmudug maadaama ay yihiin shacabka galmudug baahidii ay ka muuqato oon marqaati ka nahay waxaan doonaynaa oon rabnaa maadaama aan ku hadlaynaa afkii xildhibaanada deegaanka in aad arintaas maxeyda si hufnaan leh aada u qabataan insha allah biinilah anagoo in ka hari doono waa ujeeda hadda iskuulkan waa hal galaas waaye ilmaha taaganna waa ujeedaa wasiir ma deeqayo meel ma ahan haddii qoraxta meel ka harsadan ma laha suuli ma laha derbi ma laha sar ma laha maxeyda agabka waxbarashada ma laha waxaasoo dhan way maqan yihiin marka waxa inay dhammaystiraan ilaahay haddii qofku ay wax qabsato oo wax bilowto waxba lagu daraa maadaama halkan ay keenaan oo maxeyda ku ama maxeyda u keeneen sada baxar nuur ay dugsigiina keentay iskoolkiina keentay saakan aan furayno inta ka dhiman waxay waajib nagu tahay inaan nagu doono oon dowladda ka doono galmudug taasaa waajib nagu ah inaan qaadano biinillahi kale oo noo qaadaan maadaama nasiibkeen ay noqday inuu nala joogo wasiirka waxbarashada diinta tacliinta sare guddoomiyaha caasimada maxeyda degmada dhuusmaro caasimada ahna duqa magaalada oo runtii sameeyey dadaal dheeri ah oo aynan samaynin ama aynan haysan deegaano badan oo ayada jiritaan ahaana ka horreeyey muuqaal ahaana aada u moodda inay ka muuqaal weeyihiin oo ku dadaalay inay qayb ka noqdaan noolaynta deegaanka la noolaynayo isku duubnidoodina ay gaarsiiday saakay meel lagu soo hirto oo la imaan karo oo muuqanaysa maanta inay noqotay afweyn shaqo loogu talagalay inay institutionada dowladdu ama hay-adaha dowladdu inay qabtaan oo burburkii dhacay awgiis uu suurtageli waayey in dowladdii qabataan ay qabteen iyagoo dowladda ku matalaya wakiilna uga ah waa ku bogaadinaynaa waxay mudan tahay in la bogaadiyo waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo mu'aasada baxrnuur oo la ogyahay deegaankan waxay ka qabatay deegaano badan oo ka tirsan galmudug iyo hiiraan inta badan ay wax badan ka qabatay waxa ay qabatay iyo waxa ay noolaysana maanta loo jeedo intaanoo dhallinyaro ah oo aan dhagax wadin oon dadka wadooyinka ku tuuriyeynaynin oo aan saqajaanimo kale looga baqaynin oo diyaarsan una diyaarsan dadkooda inay waxay faa'iidaystaan mustaqbalka u faa'iideeyaan aad ayaan ugu mahad celinaynaa mu'aasadaas dadaalka ay sameysay waxay mudan tahay inaan bogaadino waxay mudan tahay inaan ugu yaraan haddaanan wax qaban karin adcaful iimaanku aan sheegno inay wax fiican qabteen intaas marka laga soo gudbo madaxa iga dambeyso warka waana iga horreeyeen waxaan rabaa keliya inaan sheego nimayahow baahida meeshan ka jirta maanta nasiib waxay u yaalatay inaan dul nimaadno wafdiga uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasiir ninka la yihaahdo shariif iyo ninka la yihaahdo guddoomiye cabdiraxmaan iyo xildhibaanado dhammaan meeshan waxaa yaalla ceelkii waa dhex istaagteen waa aragteen iskuulkii waa dhex taaganaha waa u jeednaa macalimiintii waxaa waaye hadday joogaanna
waxay u baahan yihiin deegaanka qorshay ku joogi lahaayeen in loo helo labadan qolo isu furan oo alaabta taalla intay la egtahay aan u jeedno. Intii kalena ay ka maqan tahay waxay u baahan tahay in maanta kareem isaga loo muujiyo. Deegaanku waa dhinsan yahay oo biyo ahaana u dilan yahay, biyo iyo haddaan nolol kale ka jirin. Khaasatan iskuulka aan maanta xarig furaynaaho waa iskuulkaasi aan u jeedno labada qol ah oo aan agna deegaanna badan xataa isagoo kale dhinsan haysan. Waxaa loo baahan yahay marka mas-uuliyadda maanta aan hayno, deegaanka maanta aan nimid, inaan uga cad goyno ayaana laga rabaa. Oo ah waxa maanta aan qaban karno inaan qabanno oo tabartanadu ay la eg tahay iskuulkan wax badanoo duruufaha deegaanka ka jira oo aan ognahay inaan wax laga wada qaban karin. Laakiin ugu yaraan waxaan aaminsanahay iskuulkan macalimiintiisa in la kufargaray karo, haddii loo baahdo in labadan qolo communityga ay dhiseen laba qolo kale loogu dari karo. Qalabkoodu waxaan aaminsanahay inuusan qiimo badan ku kacaynin. Ardaydan maadaama laga yaabo inay qaarkood tuulada aysan deganayn, in iskuulka programkii quudinta loo sameeyo oo ay suurto gashay inaysan ardaydu xaafadaha cunto u aadin, waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay inay yihiin waxyaabaha iskuulkan uu ku xasili karo. Deegaanada deegaankan ku dhow iskuulladu ka shaqeynayna ay ku hiri karaan inay middaan oo kale ay ku hirtaan. Dadka deegaanka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadaal badan aad sameydeen, laakiin wax badan oo adigu aad qaban kartaan oon cid inay qaban karin ayaa jira. Isku tashigiinna ayaad heerkan kusoo gaarteen, haddii asaga aadnaan labalaabinna waa dhumaysaan, mar labaad aad dhumaysaan. Waa inaadnaan isku hallaynin cid inka sarraysa oo aad wax ka sugaysaan. Deegaanka waddada aad u baahan tihiin inaad falatel adinkaa la inka rabaa. Dowladuna waxa waaye haddii gurmadkoodu inu soo gaarna waxaa laga yaabaa inuu ka daaho. Wax daahana waxa waaye meeshaan maanta ma anfici karaan. Wixii aad hor u qabateen adinkaa qabtay. Aniga iskuulkii aan dugsiga hoose dhex ka dhiganayay xilligii la furaayey secondarygu u horreeyay gurcaalaan ka dhigta aniga. Macalimiinta si mutadawacnimo ah xamar looga soo diray. Deegaankan Afween iyo Ballacad iyo aaggan rag laga yaaba in ragga meesha fadhiya maanta ku jiraan homeyt soo qaataan iyo xaajad, waagaas xaajadaa la isticmaali jiray oo ariga meelahan laga aruuriyo oo suuqa la geeyo, macalimiinta loo gadaa, macalimiinta waxaa loogu dhigi jiray mushaar looga dhigi jiray. Waxa maanta jira iskuulahan tirada badan magaalada ka jira waxba jiri jirinin. Deegaanku weli waa deegaankii, dadku waa dadkii oo ma baabin. Waxaa la rabaa dadka waxa ugu badan oo maanta in la abuuro ama la nooleeyo u baahan waa dadka iyo maskaxdooda in la nooleeyo u baahan. Waa inaad wax ku bixidaan. Annaguna haddii Ilaahay yarado karaankana ayaan dadaali doonaa. Wasiir, waxaad u jeeda maanta kuu tilmaami mayno. Baahi qoran oo waraaq lagu soo qoro wasaaraddii laguu keenaa maanta ma ahan, nasiibkaadaa ku dhex keenay. Dhagaxaasi aad dadku nool yihiin waa ku qanacsan yihiin, biyahaas jaamkaaga cabaan waa ku qanacsan yihiin, ayagoo weliba intaas joogay weliba intaana horumara magaalada ka sameeya. Waxaa la rabaa iskuullada iyo qarashka ku baxaya magaalada, magaalada dadka jooga waa dad waxbara kara, kabaasita ay wax ku bartaan leh. Dadka u baahan in qarashka la geliyo ama waqtiga loo huraa waa dadka meelahan oo kale ku nool tuulooyinkaa jooga. Waxaan rabaa inaan wadkayga soo gaabiyo haddii Ilaahay raado waqtigaa gaaban. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Afween, maanta laynii yimi safaraa laynii maqan, ceelkiio beri tagaa, beri dambe soo laaban doonaa agabo keeni doonaa. Wax aad sameydeen inaysan ka kala furaan layn ka rabaa. Wixii dadaala waa laynii keeni doonaa, wixii tabartaana waa inii imaan doonaa. Laakiin aniga waxbarashada wax badanaan kasoo shaqeeyey deegaanada galmudug, in badanaan kasoo qabtay tabarucaada waxbarasho. Marka wasaaraddu laarmi shido oo qayliso ama ay riboot meeshaan ka diyaariso oo dirto, xilliga uu imaan karo waa naqaanaa, xilliga uu imaan karo waa naqaanaa. Waa beer la abuuroo mirihii lagu shubay, xilliga miro kasii ugu doonaanna qofkii waxa waaye waa yaqaana. Soo dhawaada aan ha seexanin oo wixii aad haysteen iska kala burburin, maasidaba xanuurna. Waxaan leenahay wax badanaad qabateen garabkiin Allah gab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bacda salaam. Warka muhiimaddiisa mas-uuliyiinta iga horreydaa sheegtay, waxaan rabaa inaan dhowr kelmo uga laabto. Marka hore waxaan rabaa inuu mahad celiyo deegaanka, dadka ku nool, si ay ugu diyaarsan yihiin horumarkooda iyo waxbarashada caruurtooda iyo celinta deegaankooda. Aad iyo aada ugu mahad celinaa. Waxaan kale u mahad celinaa muasada Bahar Nuur oo wax qiimo badan aad iyo aada loo ammaano ka qabatay deegaankan. Deegaamo badan oo lamidana ka qabantana waa ammaana, waan kuwa aad iyo aadan la mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan aadaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda saaxiibka Shariif Maxamed Khaliif. Mudane wasiir, waa arkay baahida waxbarasho haddeertana dhex taaganna ka jirta deegaanka Afween. Waa arkay labada qolo kaa dambeyda agabka iyo buugaagta
macallimiinta baahida taagan u jeeda waxaan ka hawseenaa wasiir agabka aasaasiga ah oo degdeg ah waxbarashada u baahan tahay ee ugu horeeyaan macallimiinta mushaarkooda iyo kuraastii iyo buugaagtii wax lagu baran lahay inaad deegaankaasi degdeg ah u booskareedo una keentaan ka codsanaynaa waxaan kaloo ka codsanaynaa inaan ka shaqeydo waana kala shaqeynaynaa in labadan qol lagu beddelo saddex qol oo dhagax ah iyo hool weyn iyo suuli ee ardada ku nafisaan middaasna nagala shaqeyda aad iyo aadan kaaga codsanaynaa madana wasiir waxaan rabaa adaan ka soo tago wasiirka guddoomiyaha caasimadda guddoomiye cabdiraxmaan guddoomiyeed deegaankan afweyn waa deegaan hoos yimaada caasimadda dowlgeed ka mid ee dhuusamareeb waxaad arkeeda haddeertaan inta kilomitir aan soo wareegnay markiisaan la aadana waxaan u malaynayaa 12:20 wax ka yaraa lagu tegi karaa caasimaddii waqtiga badan oo soo dhimanay waa dareemi kartaa dhibka dadka u baahan inay caasimadda aadaan ama misaal haddee gabdhaha ka mida oo xanuun qabto ama fool qaadato meesha la marsiyaha dhagaxa iyo dhibka iyo karkoonka oo sii marsiinaa laga yaabay inaysan naf caasimaddu ku gaarin waxaan ka hawseynaa guddoomiye inaad awoodda saarto marka koowaad in deegaankan loo helo ceel biyood in loo helo marka labaadna injoyaashan deegaanka imaanaa inaad ka dhaadhacsiido u sheegto inay wadda ka soo tuuraan dhuusamare afweyn ku keenaan si u fuudaato dadka reer afweyn inay tagaan caasimadda markaasna baahidooda loo dabooli karaa middaas guddoomiye aadan kaaga codsanaynaa waxaan rabnaa inaan si wada jira deegaanka ugu shaqayno inaan annaku isku xiran aan heenno caafimaadkii keenno haddaan xataa 2 qol ama 3 qol la helo oo qofka lagu dabiibi karaaho waa faa'iido wasaaradda waxbarashada arrintaas inaan kala kaashano khaasatan xildhibaanada waxaan ka hawseynaa arrintaas u istaagno inaan si toosa ugu istaagno deegaankan inaan wasaaradda waxbarashadana la daba soconno inay keento agaabkii wixii loo baahnaay waqti aan gelinno wasaaradda caafimaadkan aan ku xoojinay inaan caafimaadkii keento guddoomiye goodaqorowna har iyo habeen loo daba socdo xaqa deegaankan uu leeyahay caasimadda ku baqan oo deegaankan keeno waana mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu bacda salaam marka hore waxaan u mahad celinaa ilaahay namakaniyey si nabad ah inaan deegaankankana aan garabta joogno ka hadlayno arrimo masiiriya oo tacliinta iyo dadkan horumarkiisa iyo deegaanka ku saabsan waxaan rabaa marka hore inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii ballaareed noo samayseen iyo martiqaadkii maanta halkan lagu soo dhoweeyey waxaan ka cudurdaar bixinaa maalinkii arbacadii waxaan ognahay inaan noo diyaargaroodaan inaan idiin imaano martiqaad noo samayseen xoolo badan naloo qalay laakiin aan imaan weynay waxaan leenahay inti cuntana ilaahay subxaanahu watacaala ha u shifeeyo intii mudana maytaana allah ka sawaabiyo sadaqadaas annaguna waa ka cudurdaar bixinaynaa imaansho la-aantii aan imaan weynay arrimo badan ayaan ku maqnayn intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo mu'aasadada baxru nuur oo runtii deegaankan wax badan ka qabatay dugsi qur-aan meeshaan ka aas-aastay markii ardadii maaragtay ay qur-aankii dhammeeyeenna intii tabartoodu ahayd iyo tayadoodii hadda waxa waaye iskuul u dhiseen oo 2 qol u dhiseen macallimiinna u keeneen dadka sidiisaba bini aadamka qofku wuxuu qof yahay oo uu nool yahay markuu wax yaqaano qof keliya maaha ilaahay makhluuqa uu abuuray oo dhan ayaa waxay u kala qaybsan yihiin waxaan waxba aqoon iyo wax wax yaqaana ilaahay wuxuu yidhi hal yastawi alladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun miyay silan yihiin kuwa wax garanaya oo cilmiga u xasilay oo tacliinta leh iyo kuwa aan waxba aqoonin xataa noolaha kale oon bini aadanka ahayn tacliinta waa ku kala sarreeyaan waxaad ogtihiin bahalkan la yidhaahdo kelbiga amase eyga ood ogtihiin inuu makhluuqaadka nijaasta ugu badan leh oo adduunka ku nool uu ka mid yahay haddana midkiisa wax yaqaanaahuna xurma uu leeyahay oo waxa weeye waa la adeegsadaa ugaarta uu qabto oo asaga loo diro waxa weye waa la cunaa waxa biyaha in la siiyo oo asaga aan lagu horweysiisan karin ayaa diintuna amraysaa waxa uu leeyahay ixtiraam gaara midka aan waxba aqoono waxa weye waad aragteen waa taladilayaho la reebayaa tacliinta iyo cilmigaa waxay keenayaan inay xataa wax magaradkii ama bahaa'imtu inay ku kala sarreydo aqoonta bini aadankuna qofka wax yaqaana waa qof jira
waxa weeye nolol adduun iyo mid aakhirada ku nool ama nolol adduun sharaf leh ku nool kan aan waxba aqoonna wax uu yahay oo noloshiisa ka jirto malaha wax indhala iyo wax indhalahay ku kala suureysan yihiin nolosha macnaha wax aqoonta iyo wax aqoonta waa habeen iyo maalin waa dhimasho iyo nolol waa indhaqabis iyo indhala'aan taasi ku kala suureysan yihiin marka markasta oo la suurto geliyo dadku inay wax bartaan ummadda nolosheeda iyo horumarkeeda ayay tahay tan kale waxbarashada hadda adduunka ka jirta labay u kala qaybsanta waa aan iska bara maaha haddaad waxbarashadii intaad tiraa waxbaan baranaa meel aa adiga ilmahaagii ku halaagto oo naftaadii ku halaagto oo waalidkii ku dhalay ku lacnado oo ibtilaa aad ilmahaagii iska geydo ama tiraa waxbarashadan u geysanaya jahligaagii horaa kuu dhaamay cilmi daariyaha jiroon ilaahayba ku barinba haddeer ummaddan dadka gubaya oo naftiisii isu qarxinayo qof ishalaagaada waxaa la soo baray oo waxaa la soo baray waa lagu rogay diintii islaamka si xun loo geliyey in maaragtay oo dadka muslimiinta halaago oo naftiisa isagu gooyo oo adduunka dhan uu gubo jannana uu galaha loo soo sheegay waxaa lagu soo baray waxaas waxaas marka waxbarasho lama yidhaahdo waxbarashada noocaas oo kalea ummadda in laga reeba la rabaa waxbarashada sidaan oo kalaa oo ummadda adduunka iyo aakhirada badbaadinaysana dadkii in lagu gacan qabto oo lagu wadaa la rabaa marka hadda waqtiga jira waxbarashada jirtaahi waxay u kala qaybsan tahay waxbarasho ummadda adduunya aakhira badbaadinaysa oo halaagga maanta jira ummadda ka gacan qabanaysa iyo waxbarasho ummadda kala halaajinaysa oo dadkana laynaysa deegaankana barakicinaysa marka baxrunuur waxaan uga mahad celinaa iyo mu-asiskiisa weyn sheekh cabdirasaaq inay runtii dadka kala qayb qaataan sidii maaragtay halaagga maanta jira oo ilmaha lagu gubayo inay dadka ka wacdiyaan oo ay ummadda ka gacan qabtaan oo ay ka celiyaan oo cilmigii saliimka ahaa oo la yaqaanay intii tabartooda dadka inay ku hagaan inay rabaan markii inta aan ka soo gudbo waqtigii gaaban waxaa lay warkiisna waa la gaaban yahay baahiyo badan oo deegaankan ka jira ayaa laga hadlay waxaan rabaa hay-adaha samafalka oo i dhegaysanaya oo deegaanka galmudug gaar ahaan caasimadda ka howlgala oo ummadda macnaha gargaar baan gaarsiinaa yidhaahdaan hadday tahay nafaqo iyo haddii ay tahay kaarar la qaybinaayo iyo nuucay u dhigan tahaba waxaan rabaa halkaa inaan uga dhawaaqo deegaankan afweyn waa deegaan runtii aada iyo aada una ballaaran dad isku tashadana ay degan yihiin wujuuhduna ay ka muuqato ardada halkan fadhisa dadkan dad nafaqadara ka muuqato oo runtii gacan qabasho u baahan waayo marka waxaan rabaa inaan marka hore ku dhawaaqo in dadkan ciddii wax bixinaysay hadda usoo horeysaahi afweyn in liiska wax lagu bixinaayo inaan lagu daro oo maaragtay halkan ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gaaraan dadka samafalka ka shaqeeya taas waa qodob qodobka labaad waxaan rabaa baahiyaha laga hadlay inaan kala qaybiyo wixii ku saabsan iskuulka in la tayeeyo oo loo rogo dhagax laga dhigo derbi loo sameeyo howlal weyn loo sameeyo loo sameeyo suuliyaal macalimiinta la siiyo mushaarkii iyo salariga ay ku shaqey lahaayeen agabkii waxbarashada halkan la keeno waxaan rabaa wasiirka arrintaa u dhigayaa waxaan xoojinayaa codsigii deegaanka laga soo jeediyey wasaaraddan loo soo jeediyey intii baxrunuur u qabatay maahan inta dhiman wasaaraddu inay buuxisaan codkii caasimadda ku xoojinayaa waana idinkala shaqaynaynaa annaguna haddii ilaahay yidhaahdo taas waxaan rabaa qodobka halkaas inaan dhigo qodobka labaad wuxuu yahay waxay yidhahdeen reer afweyn waddo ma haysano oo caasimaddii noo dhowaan aad ilaa annahay oo ilaa ceel dheer aan soo wareegayna waa run annagu waxa weye maanta ceel dheeraan kasoo laabanay ilaa anugu aan ka shakiyey meesha naloo wado anugu ma ogsoon tahay caasimaddii aan ka nimid haddana caasimaddii xaggeediiya naloo soo celiyey ilaa maantaan wareegaynay waa lunteenaan isniri waa aragnaa dhibaatada ka jirta waddada laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheegno waxaa leh nin buuran oo xoog leh iyo nin yaroo aan tabar badan lahayn aan isdirirey markii ninkii xoogga lahay aa dhulka ku dhacay ninkiiyaa korka ka fuulay kii yaraayoo fududaay waa qaylo dhaamiyey war ninkaagaa kiciy war ninkaagaa kiciy war ninka ku qeysh mid aan tugiyd wuxuu raadhe nin wadaaba iskakaraaya bahorta isku day ninka inaad iska kici karto reer afweyno waxaan rabnaa shaqada waa la kala qaybsanaa waddo cid idiin samaynaysaa ma jirto waddo adinkaa ku qaybsan berri laga bilaabo haddii ilaahay idmo annaga waxaan idin siinayaa haddii ilaahay yidhaahdo agabkii ama faasaskii iyo soofayaalkii aad waddada ku samaysan lahaydeen waddo adinkaa samaysan kartaan waddo caasimadda gasha afweynna maaragtay ka bilaabata inaad samaysaan adinkaa laidinka rabaa qodobkaas
لا ما يهدي له هي قفك صادر ستان وقلبك صادر ستان إن كوسو ديبا ما أنت كدي وضاس أنا ونكوسو وريج من أدين كان وضدي لوس مرة ملو هذا لواي ملعن وضوا فلك كرتان هدي إن كساعد يسأل أرجنه هي أنا واحد ترى فوت فواق واحد له وحكم بحية أو وضويك وحكم بحية وقت إيمان عيان من قانا لكن نفوق إن كمس سنتو وحان ربنا وشقادي أدين إن كجسو أدي إنا وضفشان qodobka saddexaad wuxuu yahay arinta ku saabsan biyaha waay biyaha ceelka hadaan aan galnay oo aniga wasiirku dhex tagnay galabta inuu san ceel lagu noolaa kara ahayn oo sibiisu nadiif ahayn waa soo dhadhaminay waana aragmay anigoo ilaahay kaashanaya iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo xildhibaanada deegaanka ceelki aniga ku maqan ceel hadii ilaahay yiraahdo deegaankan loo qodo meelaan u galnaba aniga shaqadaas qaybtaas ku maqan hadii ilaahay yiraahdo haddaa adin waana hubaa haddaa adin kalsooni igu dirtaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u idmo inaan soo helaayo ceelka ma i dirtaan horta ilaahay ii soo sahlo ilaahay inaa igu caabtiro weligay inta waxba la qaaday sooma weyn waana soo helaa haddii ilaahay idmo laakiin riiggii meeshaan soo marsii lahay markaan soo helo jidkii waxaan rabaa inaa adinka fashaan oo jidkii guddoomiyihii waa kane jid dambaa meel laga wareegaa ma yeela riiggii meeshaan ka keeni lahay in la falo oo la dhammaystiraan u baahanahay xisaabtu saasay nagu kala qaybsan tahay shaqadu waa mahadsan tihiin salaamu allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan culimada afweyn ardada ciidamada ammaanka dhammaan walaalayaal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa la yidhi haddii ninka hadal badan kaaga horreeya waxba kuuma hambeeyo fariinna waa la diray nuxur badan la meeshan maaragtay guddoomiyaha iyo xildhibaanadu way ka soo jeediyeen annaguna kolleyta waxaan raaci doonaa contributionkii naloo keenay run ahaantii socodkeenna wuxuu ahaa socod iska deg dega arbacadiina hab qanuun nagu galay maanta laftirkeeda hab qanuun nagu galay laakiin waxay ku fiicneed socdaal badan in gelin hore inta la yimaado wax badan oo caqliga aan ka haynana maaragtay oo technically ah inaan gudbino oon u reebno laakiin haddana waxa waaye waxba kama tegi doono haddii alla yidhaahdo runtii aniga gaar ahaan waxaan ku farxayaa juun ayaan shaqada soo galay dhul badanna waa aan kormeeray ma aanan arkin xildhibaanada deegaankan oo ama meel iiga yeeray ama cabasho meel ka jirta ii kaxeeyey ma aanan soo arkin kolley waa ay shaqeeyaan way shaqeeyaan laakiin waxa waaye aniga tanaa iigu horeysa dhulka galmudugna waxa waaye waxaan maray ilaa iyo baddan gaaray aniga anaa maaragtay wasaaradda ugu socod badan marka aad iyo aadaan ugu farxayaa inaan inta isfahamno isla shaqayno oo maayarka iyo xildhibaanadaba aan maaragtay dadkaani waxay xaqa u leeyihiin aan soo saarno isuna kaashanno run ahaantii waxaa jira xildhibaano iyo wasiiro xafiiskiina subaxii usoo shaqo tago shaaha naga caba tarmuusyada naga mariya oo danta deegaankooda u dagaalamayo u socda way nagu jirtay maxaa ku dhacay qoladiinnii maaqaan haddii inay wasiirka waxbarashada leeyihiin oo ay sida hoose maaragtay ay anshaxaan hawsha laakiin kolleyta anugu ma aanan arkin intaas ka bacdi haddii dad mufikireena ay meel isugu tagaan waa inay wax soo saaraan xaqiiqatan waa inay asad ka tagaan dadka ay u tageenna maaragtay inay wax uga tagaan waa muhiim waayo waana lagama maarmaan qaybta waxbarashada anigoo ballaqaadkeeda sheegi doona gudbinna doona haddii alla yidhaahdo horta sideedaba cunug wiil ama gabar maxay u baahan tahay si ay wax u barato horta maxaa ku xeeran oo ay u baahan tahay waxay u baahan tahay waxyaalaha hadda laga hadlayo ayay u baahan tahay arday aan caafimaad qabin oo aan caafimaad haysan iskuul ma kuu tagayaa biyo nadiifa midaan cabin iskuul ma kuu tegayaa macalimad aan gabdhaha xaaladooda aan la soconin iyo wasaaraddii haweenka oo aan ka warhaynin waxbarashada gabdhaha iyo xaaladooda sixada aan ka warhaynin iskuul ma kuu imaanaysaa waa maalin kasta macalinay dagaalayaan weeye waxyaalaha marka laga hadlay haddeertaan meel aan tagnoo dhan soo jeedinayo biyaha caafimaadka iyo waxbarashada way isku xiran yihiin waa isla socdaan mid haddii la waayo kan kale ma socon karo waxaa soo gelaysa wasaaradda gargaarka soo gelaysa wasaaradda gargaarka
gudoomiye waxa waaye muhiimada waxa ay hayso oo ay u baahan yihiin deegaankan iyo dadka la midka ay u baahan yihiin wax badan oo dokumenti aan ku gudbino aan xiriirno aan iska kaadsano adiga iyo xildhibaanadaba deegaankan waxaan idinkaga mahadcelinaynaa stooriyadiinnii baaqashadii arbacadiina waa idinkaga cudurdaaraynaa noo cudurdaara adinkana haddii alla yidhaahdo annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay waa waxa nala ka rabo iyo ka badanba waa nala ka helaya haddii alla yidhaahdo waana ku soo noqonayaa deegaankan waa ku soo noqonayaa xildhibaanadana kolley waxuun baan soo wadan doonaa waxa noo muuqda oo hadda isheenno ay hayso meelo badan ayaan ku jaangoynaa marka waxbarashada laga hadlayo ama ay meel ay asaas tahay oo sidaanoo kale ay asaas u tahay waxaa idinka dhiman arrimo farsamo oo wasaaraddu maarata ay technician idinkaga tahay bulshada ay wakiil uga tahay in haddii qol la dhisaayo xataa maabinka qolka qaabka loo dhisaayo xataa in maarata waxbaa laga xisaabtama qolaan iska taagay maaha marka qolada Baxri Nuur waa isku soo noqonaynaa haddii alla yidhaahdo qaabka aada wax u samayseen waa faragelinaynaa haddii alla idmo laakiin waa inaan dhinac fujin karnaa oon wixii aan ku fujin lahayn oon ku taagi lahayn haddana waa inaan la nimaadnaa xilliga la joogo oo xildhibaan mursal uu dhaga dhawaajiyey beer 3 bilood ay ku soo baxdaa haddaan qoys beerleya ka soo jeedo waxa waaye amiraheeda la cunaa ka dhow inaan maarata ku kaabi karno afweyn waxay u baahan tahay ayaa ii muuqata haddii aan iska kaashanno haddii aan la yidhaahdo waana iska kaashanaynaa waxaan rajaynaynaa socodkan socodka ku xiga ama asbuuca 3aad ama asbuuca 4aad dhammaadkiisa in waxay u baahan tahay iskuulkan waxay u baahan yahay inaan soo muujino fuustadaas kolley biyo kuma cabaysaan haddii aan la yidhaahdo fuustada halkaas taalla ku cabi maysaan biyo ilaahay idinkiisa qaabkeedii oo standardkeeda wadata rubunaatadii ay ku xiran tahay wax looga shuban karo haddaan helno mid inta lagu cabo la tuuro oo laakiin aan deegaanka lagu sii hallaynin la ururiyo meel maaragtay lagu gubo haddii aan la yidhaahdo waxa caqliya oo muhiima ay u baahan tahay waxbarashada iyo ardada u baahan yihiin iyo deegaankuba ayaan soo gudbin doonaa haddii alla yidhaah aana la imaanaynaa wixii kale oo dhismaha suuliyaasha kuraasta buugaagta waxaasoo dhan haddii alla yidhaahdo wax wasaaradda dhibaaya maaha waxay ka soo bixi doonto waaye haddii alla yidhaahdo haddiise dad waxaa ugu liita iska warhayn la-aan haddii layska warhayn waayo wax badan oo awood loo leeyahay ayaa baaqanaya aan iska warhayno aan isku xirnaano sida aan galabta isula qabsanayna gudoomiyaha maayarka iyo xildhibaanada waxaan rajaynaynaa wax badanaan awoodnaa oo yar yara oo meeshaan dabooli doona haddii aan la yidhaahdo waa ballan qaadnay waa ballan qaadnay haddii aan la yidhaahdo waana isku badanaynaa rag aniga iga hooseeyaana waa imaan doonaan oo waxyaalaha ku xeeran deegaanka maaragtaa inay maarata dhammaystiraan iyagana way imaan doonaan haddii aan la yidhaahdo aada iyo aadaan idinkugu mahadcelinayaa muhiimadda intaasay ahayd iskaashi iyo iska warhayn iyo isku xirnaan taasaa noo ballana haddii aan la yidhaahdo aada iyo aad aad u mahadsantihiin ahaa inaan furno madarasada dugsiga hoose dhexe afweyn laga bilaabo haddeertaan waxaan u sheegaynaa wasaaradda waxbarashada imiska iyo waahyaha waxa la xiriira inay u diyaar garayso laga bilaabo galabtana waa furan yahay iskuulkii afweyn asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu